magacay waa zamzam cumar axmed waxaan ahay gabar oo isbitaalka kalkaal ilkaha looga xiray goosahan way xanuun jireen hadda tan goosahayga waa lii buuxiyey way fiican yihiin ramadaanka ayaa lii xiray ilkahani hadda tan wax badan ayaan ka dareemayaa tan waa fiicanay maasha allah assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu i am doctor camir jaabir maxamed dentist we work at in dental department in Kankal hospital we do all the treatment in our department we do in root canal treatment crowns orthodontic we do clean teeth whitening teeth all treatment of dental we work in our department also emergency cases we receive it all time all the week all the day and we are ready to receive the patient in morning all time and welcome in our hospital